magaalada muqdisho waxaa maanta ciidtin lagu sameeyay aruurti ay ka tageen allah u dhana xariiste wariyaal Soomaaliyeed oo iyagu qarankood u shaqeynaya lagu dilay magaalada muqdisho qaar kamid ah agaasimiyasha warbaahinta madaxbanaan oo ay weelinayaan madaxa xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaatay qoysaskan aruurtooda lagu ciidtinayay magaalada muqdisho barnaamijkan ayaa maanta waxaa lagu ciisiyay boqolaal aruur ah oo ka soo kala jeeda 20 qoys oo ay ka tageen allah u naxariiste wariyaal Soomaaliyeed oo dhammaantood lagu dilay magaalada muqdisho ugu horeen waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka mudane Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta ee maamulka gobolka Banaadir mudane Cabnaasir Ille sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimiyasha telefishinada madaxa banaan ee Universal iyo sidoo kale Kalsan TV waa mahadcelin in Ilaahay uga mahadcelino in mar kale maanta aan taaganahay munaasabad aan farxadda kula wadaagayno arurti ka geeriyoodeen saaxiibadeena qaaliga ahaa ee bahda saxaafada madaxtooyaha ahaan sida hore u ballan qaadnaba waxaan waa qor isku dhiib hadaan joogno waa joognaa hadaan maqannahan asxaabtana badashaa shaqada meeshii hadba maaragtay ay maraysa ka sii bilaabaysa sida u ballan qaadnaa Ilaahay waa nagu guuleeyay waa kaga mahadcelinaa agaasinka cusub ee madax warfaafinta madaxtooyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee la garowsaday isagu sidoo agaasimaha Cabdullaahi Sheegaba iyadoo la qiimeynayo daruuftii lagu jiro iyo isbeddelkii badeecooyinkii iyadoo la fiirinayo marxaladda waddanka u marayo in maanta ay noo suurto gashay inaan laba jibaarno wixii aan caruurteena iidda u keeni jirnay ma ahan siduu Cabdullaahi sheegay hal maalin oo la isugu yimaado madal inay caruurtii wax u qabanaysa ma ahan laakiin waa dareen in caruurteeni saaxiibadeen ay dhaleen aan maanta inta la sheekaysano iidda farxaddeedii la qaadano wada kulanno xaaladoodii ogaano qaar waxaa jira caruurta ka tirsan oo xanuunsan oo de kulankan inaan abaabulno daraadeed xataa ku soo baxay oo maaragtay in isbitaaladii iyo maaragtay xiriirada la sameeyo ay meesha ka dhalato bahda saxaafada marka waa kaalin maaragtay sidoo Cabdullaahi sheegay way kaga duwan yihiin bahda kale ee maaragtay xirfadaha kale marka la waxaan leeyahay bahda agaasimayaasha gaar ahaan bahdan qaab maaragtay ka soo shaqeeyay madashan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin ajar Allah in ka siiyo wax kale amaan mudan madaxda maanta dalka joogta ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ka shaqeeya communication-ka oo digi ugu horreeya iyo saaxiibaday Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir arrintan waa arrin aad lambasho u leh madaxda qaranka aad ay u maasan yihiin hadday garteen in maanta lacagtii la dhiibi jiray $10 saaxiibo tareen ee lama laabo waa mahad Ilaahay u sugnaatay intaa kadib madaxda qaranka aad ay u maasan tahay maanta madaxda qaranka aad ay u maasan tahay xasan sheekh wuxuu gartay in lacagta la bixi jiray ay tahay wax yaroo la laban laabo aad u maasan yahay waxaan kaloo mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta munaasabad halkan ka jirta oo kale oo lagu ciidsiyay 100 wiil iyo gabdho dadkeennii ka geeriyoodeen oo kale waxa gobolka Banaadir looga ciidsiinaa waxay curiyoon joogay magaalada Muqdisho dhan qaadasalaan mahad waxay u sugnaatay alla subxaana watacaala oo sanadkii 8-daad mise 7-daad noo suura geliyey inaan ilmaha walaalaheen gabdhii wiilba ay ka tageen aan iidsiino una khidmayno aan leenahay walaalihii naga baxay ilaahay jannadi firdowsa ka waraabiyo qabrigoodana allah u qaboojiyo waa xusuusanaynaa xusuustaas iyo ducadaasa ayaga wax u tarta maanta waxaan iidsiinay ilmihii walaalaheen ay ka tageen lacagtaasoo ka timid madaxtooyada oo ay ka soo shaqeeyeen qaybta warbaahinta madaxtooyada walaalkeen dega iyo Cabdisaaq Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir oo runtii ah dhalinyaro firfircoon asalkoodana ka yimid warbaahinta waxaan leenahay walaalaheen waa mahadsantihiin maanta waa 18 Abriil 2023 ahna maalinimo talaada ah waxaa farxad weyn u ah bahda warbaahinta madaxa banaan iyo midda dowladda iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed in beerta nabadda oo ku taala bartamaha magaalada Muqdisho aan maanta kula qaadanay farxadda ciidda caruur gaaraysa ilaa iyo 100 caruur ah oo kasoo kala jeeda 31 qoys oo wariyaal Soomaaliyeed oo waddankan iyagu adeegaya geeriyooday
kuwaasi oo aan maanta farxadooda kula qaybsanay magaalada Muqdisho waxa markii koobaad mahadis kale Ilaahaygi suura galiyay in caruurtaasi maanta ay ciidaan oo maanta xaqul ciidkoodi halka lagu gudoonsiyo markii koobaad waxa mahadsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna garowsaday culayska ay leedahay maadaama oo qof walba markii la gaaro xilligan oo kale ilmo walba waalidkiis hooyadiis iyo aabbiis ay soo garab istaagayaan kii hantil iyo kii aan lahaynba agoontii dhimatay 31 wari oo Soomaaliyeed oo geeriyooday in iyagana aysan ka harin inta aabayaashood ay nool yihiin sidaas darteed madaxweynaha uu culays saaray in caruurtaasi ay ciidaan barnaamijkan ay sanad walba waxa iska kaashada agaasimiyaasha warbaahinta madax bannaan iyagoo kaashanaya xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada qaranka mas'uuliyiintii ka qayb gashay barnaamijkan oo lagu ciidsiinayay caruurtan oo isku jirta agoon iyo rajo ayaa waxay waqti kula qaateen beerta nabadda ee magaalada Muqdisho waxaana u muujiyeen garab istaag iyo sidoo kale in ay caruurta asaagooda ah farxad iyo damaashaad ay kula ciidaan Cabdirashiid Maxmuud warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho